dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoole ayaa arsida waxay ka dhiibteen go'aanka ay soo saartay xukuumadda Soomaaliland dhawaan ee ahayd in 100 doolar ka yar aan la diri karin adeega TASAADka oo ah adeeg international ah kaasoo ay bixiso shirkadda Telecom waxayna dadweynaha Buuhoole ay ku tilmaameen go'aankaas in Soomaaliland ay ka laabato waxayna sheegay in shirkadda Telecom aanay wax sixir barar ama adeegaas aanay soo kordhin waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha gobolka aan la hadlay telefishinka caalamiga ee Soomaali News lagu shooday inay 100 doolar wax ka yar ee lama diri karay taagantahay waxay taas ku tijibaysaa ee wadamada koobaad baan ku biiray xag noloshaysa kafee oo dayar ma lihin ee meera laga qadaya ee dadka lagu yibsada shaah lagu cabba ee marka waxa la qoonaysaa kulli hadii taas timaado qof walba aan ka wadin ku jiraan kala baxo boorsooyinka doorka lagu qaajirayna la sameysto ee dadku la shirsabaal iyo doorka ay xisaan xatim lacagta Soomaaliya maray ka hadlaya halka Soomaaliland kama talso in Buuhoole wax ku sii maalashiga Soomaaliland ku kamana shaqeeyo Buuhoole joogta bani ganacsada ba tahay sheeg horta go'anka waliyo horta marka hore salaama aleekum horta marka hore waxaan salaamaya een maara saxaafada oo iga jira caalay jira horta aad iyo aad baan idin salaamayaa oo soo dhaweynaya een waxaan kala fikrada ama su'aashaad weydiisay hadii aan ka jawaabo waxaan u leeyahay een horta een adeeg ka casrisan laga soo gaaray naga saax waxa weeye saadka waxa la oran karaa adeegyada soo gaaray meel soo gaaray adeega ugu casirsan weeyaan adeega waxa weeye adeeg marnada waxa weeyaan anagu waxaan u aragnaa inuu yahay adeeg aad iyo aad u casriya adeeg aad iyo aad dadku ay macdantooda iyo hawlahooda ugu fushadaan adeeg maxaan ku aadaayay qofka danyarta iyo qofka aan danyarta ahayn mid walba saacidaya waxaan aaminsanahay in qof walba uu heli karo uu iskaga urursanayo ku adeeganayo geelo miyiga jooga iyo maxaa weeye baadiyaha buu maxaa ku aaday wax ugu diraya haye magac kula magacaygu waa Faisal haye Faisal sawirta in adeegii saadka la yiri 100 doolar wax ka badan la isticmaali karmay haddana shilinka Soomaaliland baa lagu isticmaalaya oo maamulka Soomaaliland ka soo yaaday sawirta arintan arinka soo arin aanu arka Soomaaliland ma lacagta ugu ligay waana waxay tahay wariyaha ka Soomaaliga aanu isticmaalay Soomaaliga aanu isticmaalay saadka saad kale kicinta marka mataasan diinta haa diidan waxaan u arkaa inay fikir khaldan inay tahay hadii shirkada ay taladeedu haday shirkada Telecom ka soo baxday iyo hadii maamulka Soomaaliland ku cabuuriyay Ali Cali 100 doolar wax ka yar naga dirimay ama maamulka ka timaado ama shirkada ka timaado go'aanka waxaan u arkaa go'aan khaldan inay tahay sababtu tahay dadku 100 doolar ma wada haysto dadku 100 doolar ma wada haysto dad yar baa dad baa ku adeeganayay hal doolar wax ka yar baa la isu dirayay iyadoo maanta xilli abaar lagu jiro dadkuna uusan cash bihelin waxa la isticmaalayaa ay sidaa tahay waxaan u arkaa abaar labaad baan u arkaa ummada Soomaaliyeed la dooriyo shilinka Soomaaliland kuma isticmaashaan ama Soomaaliland kuma shaqeysa Buuhoole kale ma yaa anagu Soomaaliland Buuhoole kama shaqeyso walaa waxaan u jeedinayaa warintaynu ama heshiinayna ama kala tagayna intaynu ama heshiinayna ama inuu heshiin waayeyno waxyaalahan faraha badanaad soo saaraysaan dib u dhigta saasaan ku talin laalo magacaygu waa Iid Xuseen Cali waxaan u arkaa kolley fikirkayga markaan eego agta saadkii la leeyahay waa la joojiyey ama ay ku dhawaaqeen maamulka Soomaaliland lacagaha saadka wax ka yar lama diri karo 100 doolar ama waxaan u arkaa inay tahay fikir aad iyo aad u khaldan oo fiicnayn waayo sababtu tahay dadka waa dad ganacsataa oo dad adeeganaya qof walba wuxuu ku adeeganaya mataqaanaa hal filis hal doolar kutisiti qof kasta wax uu doono ee shakhsiyaadkiisa markaa qancinaya ama uu doonaya inuu wixiisa ku qabsado maraadkiisa ayuu wax ku iibsanayaa ama ku ganacsanayaa ugu dambeyntiina dadweynaha ku dhaqan gobollada Soor Sanaag iyo Cayn ayaa si aad ugu yimi go'aanka ka soo yaray xukuumadda Soomaaliland ee ahaa in shirkada Telecom aanay 100 doolar wax ka yar aanay diri karin waxayna ku tilmaameen go'aankaas inuu yahay go'aan sharci darro aan xilliga dhaqi karin maadaama lagu jiro abaaro iyo weliba biyo la'aan waxaa la cusboonaysiiyay dr. Telefishka caalamiga ee Soomaali News magaalada Buuhoole